dabjeef siyaasad dhaweeyay ninkaas lama dhigi karo wax kale isagu ololeya isagu soo dhisa waa fuundi siyaasadeed weeye dubuhu ka dawata ninkaas oo raba inuu madaxweyne ka dhigo yurub uu joogay ciirtiisu ka qaadi jiray marka aad maqasho siyaasi waxa kugu soo dhacaya nin suud wato oo qurux badan oo diyaarsan oo hebelow ah laakiin waxaan ku barayaa siyaasi afka kaliya inuu wadaagay kale waxa ku sheegayaa saddex siyaasiyiinta u kala qaybsamaan adu marka siyaasigaaga intaa u wacad waxa tiraada walaal macaan ma nuu aan baad ahay kuma ogeyn ba ilaa anagu kuma ogeyn ilaa saxna ahay haduu inta fiican ku jira ragga sheegi doono ku jira waxa tiraaniyo waa namta shaakiib gooni ah laakiin haduu yahay saddexda sheegi doona laba kamid haduu yahay waxa tiraa walaal bacaal isbeddel waxa arsi waxaan siyaasinimo lama dhigi suud kaan iska dhig orod bur iyo bariis cabir iska dhig bilaali kan kowaad wuxuu yahay waa siyaasi ah damac libaxna leh waa siyaasi oo magac ahaan siyaasi u yahay suudkii uu wataa waa diyaarsan yahay waa siyaasi ficil ahaanna siyaasi u yahay waa nin hami leh oo rabo waddanka inuu hoggaamiyo tusaale inuu madaxweyne ka noqdo raba damac libaaxu leh libaax waa taqaanaa hal haddii la soo dilo oo reer dugaagu dhan hal soo dileen hasha inuu asagu cunu raba waa nin marka siyaasi ah oo tobankii wada socdo mucaarada isagu raba in la doorto waa nin siyaasi ah oo xisbigiisa isagu raba in laga soo dhex saaro oo isagu noqdo kan madaxweynaha u dagaalamaya ninkaas marka waxa weeye siyaasi siyaasi ah wey waa kuwa madaxweyneyaashan oo noqda waa kuwa haddii loo kuid maa ra-iisul wasaareyaashan oo noqda waa kuwa guddoomiyaha baarlamaankan oo noqda yacni waa kuwa heerka ugu sarreeya ee waddanka gaara waxaa la yidhaha marka ninkaas siyaasi ah la yidhaha damac nibaaxna leh damac libaax uu leeyahayo damaciisu libaax kama sokeeya ma fahm ahay halka dugaagu libaax damac uu ka joogo ayuu isna dadka ka joogaa marka ninkaasi waa siyaasi ah wax laga qaba karana ma jiro maxaa soo haray siyaasi kala ninkan bal aad ugu fiirso waa siyaasi kal ah oo door dabaca leh waa siyaasi isagu oo magac ahaan siyaasi u yahay laakiin waa siyaasi kalkaal isagu kan siyaasiga ah ee damac libaax leh ee raba inuu madaxweynaha noqdo ayuu sidaa isagu ololeeya isagu soo dhisa waa fuundi siyaasadeed weeye dubuhu ka dawata ninkaasoo raba inuu madaxweyne ka dhigo isagu male isagu hami male isagu ma raba inuu madaxweyne noqdo isagu ma raba maxay waa dulaal siyaasadeed weeye bilcali ninkaasi siyaasadda waa ku jiraa haddii laa kuid maayo waa galaangal badan yahay waa siyaasi kaal ah oo door dawaca leh waa galaangal badan yahay meel kasta sida dawacadu dugaaga ay ka tawga yahay dadka dhexdiisa siyaasadda marka la joogo sida dawacadu u galaangal badan tahay u qiyaamo badan tahay u waxaan badan tahay ayuu isaguna ka yahay laakiin wax xamiyaha uu leeyahay ma jirto hawsha ugu badan isagaa qabanaya shaqada ugu badan isagaa qabanaya isagaa diilaa kuid maayo xildhibaanada isku soo xiraya isagaa waddan hebel brojectiga ka keenaya isagaa diilaa kuid maayo ololihii samaynaya siyaasadda haddii la yidhaha isagaa diilaa kuid maayo afhayeen u ah oo ninkii difaacaya oo meel kasta u taagan oo dhahaya faarax cabdi iyo hebelow dadkii oo dhan isagaa isku xumaynaya haddana maxay tahay hamiga uu leeyahay oo dhan maxaa waaye inuu ugu yaraan wasiir iska noqdo wasiiraa ku filan isaga ama waxaa ku filan inuu haddii laa kuid maayo agaasimo laga dhigo ahay ama ma ahe in hal brojecti loo leexo tusaale brojectiga waddooyinka brojectiga buundooyinka brojectiga shidaalka kansheeha caleenta waxaasaa ku filan isaga wax kale oo leeyaha ma jirto waa ganacsade lama dhigi karo siyaasi isaga dhan waa ganacsade siyaasadda waa dulaala wax yacni maxaa la dhahaa waa dub buu ka daba wataa siyaasadda bilcali wax xamiya reer ahaan haddii la dhaho tusaale siyaasadda soomaaliya 4.5 bay ku dhisan tahay 4kii buu ku jiraa waa reeraha haddii laa kuid maayo siyaasadda ugu qaaqlaysan waa siyaasadda reeraha ugu badan haddana isaga waxba maaha isagaa matalaya isagaa dadka ugu horreeya maalin aqlimaysa isoo dhahaya xataa madaxweyne u taagana kuwaaba issoo sharaxa oo yacni 15 kun oo doro intay dhiibtaan madaxweyne ah iska soo dhaha male isagu maba arkaysidba hoolkas wax lagu dooranay meesha u dambaysa ka fadhiyaa uga jiraa xildhibaanada ku dhex jira dhegtax uu sheega haddaa hebel doorato soomaha adduunyada kuu kala kacayna haddaa hebel doorato brojectiga maaragtay oo doorada adaa ku siinayna maxay isaga dhan saasuu wax iskaga wareejinaya marka ninka waxaa layidhaha siyaasi kaala la yidhahda ama siyaasi kalkaala oo sida oo doorka dabacadu ka ciyaaraa ninkaas kan ugu dambeeya waa siyaasi dhowra oo daymo waraaba leh waa dabjeefka siyaasadda weeye ninkaas lama dhigi karo wax kale ninkaas muxuu samaynayaa waa siyaasi suudkiibuu wataa waa afka waa ka siyaasi waxaa laga yaabaa reerkaaga inuu yahay ninka haddii ilaa kuun maayo siyaasadda u ah ninka waxaa laga yaabaa qurbo iska jooga maraykan uu iska jooga taraago iska wata yurub uu joogay ciirtiisu iska qaadi jiray afrika uu iska joogo meelahaanu dukaamo yar ku lahaa yacni nolol caadi isaga jiray wuxuu maqlay hebel oo hadda ka hor ah meel hebel aashaha ka way cabi jirteen ama haddii laa kuid maayo isku xaafad ahaa jirteen xaafad la yidhaha hebelow isla deganaa jirteen ayaa madaxweyne noqday maalintaasu boorsihii soo xirxiranaya markaas buu wuxuu gelayaa isku xir sidii madaxweynaha lagu xiri lahaa hebelo is yaqaaneen hebel kaloo madaxweynaha u dhow mid haddii laa kuid maayo kuwii kamida dulaaliinta siyaasinta ka mida waxaasu dhan tohaefant iskula xirxiro uu leeyahay war madaxweynaha la ekonsi ninkaas waxaa laga yaabaa sanad
إنه ماشى أوفر ليسود ملحوينها ولا كلمة بس ملحوينها سوى ولا كلمة أيو السنة أوفر ليها هتلك أوتشر أو همين جزء حبقر الدولار ما عندهم بوح عرك يا ملحوينها أو هتلك أمشي دخول أمل قد شرف كله صاق لي مركزه أنتو اسمه قيقة ور ملحوينه ور أريقة ور وأنك ما أنت ما قاعد هيل مركز شحك عبد جتني جزء كان في بيجروا شارك عدان كان بدنا ويجروا واي نحن نقول هاي دم لا س س سيف جيران هاي ملحوينا داني قو نريدها بلا هاي وحربا بوسكاس إنابل أنا يقو عريض سو مركا أوكي أقول يا مركا سنة دو ماشة فديا سنة دو ملحوينا سوقي وزيادة سياسة لور مركا كلية هاي أوليبا دايما ورابلة ماشي وحلا كلا قيب سو هيلب كلا كلا قيب سنة سو سان دايما إيشو كسودية ملحوينا مركا كلية هاي ويلش ونن كان بالان يقو قبط إن شاء الله بالان تيا وحي قادنا يسهل سنة إنه بالنتي نقض. مركز أمان دم بأما ولا قابلة يا أو حلكي على الصين يا مو يصير لقى دقيقة مو حبلة. أما محي ووين يا مركز بحركة صوم عارضة. مركز سياسيين تصوم عارض وسد حدث. محي سياسي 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 كالكالة. يا محي سياسي سياسي دورة. وامد واسدة اللي باح من واسدة دو عارضة من واسدة ورابة. مركز أدو سياسي قد واقع. سياسي قال أنت الله ليش واحد ترى هذا. ورولا المعاني سياسة الدور قبصه. هدي لا بد أن دم بقول يا الله هذا السياسي قد واحد ترى هذا. ولا الإسبدل غير كسامكم مثل كرتيد. أروى أسكب لا بكوي مثل واحد ليه. نما يو واس أجن هاي دلالينا وبدنتين سياسي كالكالة وبدنتين سنة كاستقافة دستي. ولا ليسكو. أما أدنكو واحد الله إما هذا. أو اسمه رأي. أما كوه رب إن ملحوينا النقطان وحيلك قبصان أو أيوه سياسي كالنقطان. أو فوق درفاع بالعلي. قادي محيط. أنت تاش كسيدي لي أتبرنا وكر لوطهم. إن معاني كست أنين كده بود صوت لستو. شرف ما يا كرامة بالعلي. نقوم ما تشيدو حاس. كفق كفق كوه رب إن يديلا يكون من النقطان. ملحوينا يديلا يكون من ملحوينا كحيان كالنقطان. معاني كست إن سياسي ده كده دلاجو. وانت دلال نقوله هتجري لستو. جري يالو. جري يالو بالعلي. أهي. أنا دايما ورابو ماشان كاكا عطيلا يا قان لويا لان كاتك ما نقص تقان كان بحكرني حقا كسو ميشن قري سياسي كاك كده ور رقب الدلوحة أما أقود الويس أبكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.